shirta allah nawaaf anagu nabadaan rabna waxbaa ka qosqoslinin allah hadii la barakacoona nolol jirin halkani waa xaafadda shirkole ofishaale ee degmada hodan ee gobolka banaadir waxaa si caadi ah u shaqeynaya ganacsiga gaadiidka ayaa si caadi ah u isticmaalaya wadooyinka dhex mara xaafaddan mana jirto wax dhibaata oo haatan ka taagan dadka ku nool halkan waxa nabaddu ay u arkaan in ay tahay waxa keliya oo halkan ay ku joogi karaan islamarkaana ganacsigooda ay ku wadan karaan goobaha waxbarashaduna ay ku shaqeyn karaan qaar ka mid ah bulshada ku nool halkan oo la hadlay shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in colaaddu ay tahay wax aan wanaagsanin islamarkaana ay taageerayaan nabadda iyo weliba dadka ka shaqeynaya waxaana ay codsadeen in laga shaqeeyo nabadda islamarkaana laga digtoonaado wax kasta oo colaad ah oo dhibaato u keeni kara bulshada ku nool xaafaddan lagu magacaabo shirkole ofishaale shirta allah nawaaf anagu nabadaan rabna waxbaa ka qosqoslinin allah hadii la barakacoona nolol jirin nabadda maanta waa neef naga soo fakad naga soo ceshoontay neefaa nagu jirtay dagaal ma rabno anagu dhib ma rabno qaxid ma rabno dhib ma rabno nabadaan rabnaa ilaahayna aan ka baryaynaa soon ilaahay aan ku ajirsaynaan ku jirnaa anagu ma doonayno mana rabno mana riba rabi doonno aniga ma barakacin gurigayga ma bixi wax barakacay waa sii ordaayeen maana xukuma hadda anugu sida niman cabsayn miyaa jira hadday naf itimaadaa layidhi haddii nolol la waayena geeri waa shaftuur walwalkaasi walbahaarkaas hadda maba rabnaan ku yiri warku ma labaysna horta ma labaysna walwal iyo warbahaab ma jirto anugu dowladna maahi hadda maahi anugu shacabkaas ka rayadka ahna dowlad maahi laakiin nabadda say u jecel yihiin rayadku aan anuguna jecla oon la jecla waa la wada fahmi karaa dadka deegaanka waa dad iska tabar yar waa dad la wada maaragtay la wada fahamsan yahay xaaladda lagu jiro bil barakaysan oo ramadaan lagu jiraa awalna dagaal ma fiicneen haddana waa maaragtay waa la dareemi karaa dagaal inuusan mar kasta fiicneen dadku iska tabar yar yahay waxbarashada maaragtay dadku waa qalqiilay iskaga bixiyaan inta awoodo inta kale maba awoodo caafimaadku waa ku ciriiri marka waxaan la dhihi lahayn ninna waddanka gaar uma lahan ninna waddanka ma qaadan karo ninna waddanka dantiisi gaarka ayuu u burburin deegaanka qaas dagaalka saameyn aada u xun ku leeyahay waa fahmi karnaa annaga dhan dowlad ma aan arag qaxaan ku jirnay intaas waxbarasho la'aanan ku jirnay intana badan shaqo la'aanan ku jirnay marka saameyntiisu dagaalku waa mid aan laga maaragtay halkan lagu soo koobi karin qof walban oo ka warqabo anaga bilaayo inaana loo soo aasaasinaan diraynaa haddii alla idmo annaga waxaan ku leenahay xaafaddeena inaan nabad u joogno oo balaayona loo keenin oo haddii anaga balaayona loo keenin aanan balaayo wadanin saasa qaxbay saameynaysaa xabadii la dhalatay qofay xabad la dhalatay malahanan dagaal hadduu yimaado saameyn badan oo colaad badana laga dareemaya soomaali dhan baabiyadee magaalada jawigeedu iyo qaabkeedu intaba inuu degan yahay haddana wixii ka dambeeya nidaamkeeda oo saana wadda u degan yahay hadduu kusii jiro magaalada ay ka mid noqon doonto zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier